kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan taliyayaasha ciidamada qaranka iyo puliiska sareeya gaas Nuux Ismaaciil Taane iyo sareeya gaas Cabdillaahi Fadal Iimaan oo maanta wasaaradda horumarinta beeraha si ku meel gaar ah ugu wareejiyey qaybo ka mid ah dhulbeereedka mashruuca Togwotaale oo hore ay u beeri jireen ciidamada qaranka iyo ciidamada puliiska halkaasi oo wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay sanadkan ka beeri doonto 1500 oo hektar oo laga beeri doono galley, haruur, digir iyo waxyaabo kale. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa kala wareegay dhulkaasi waxana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo aad u soo dhaweeyay mashruucaasi iyo waxqabadka ballaaran ee wasaaradda beeruhu ay ku tallaabsatay. Khudbadihii ay mas-uuliyiinta halkaa ka soo jeediyeen daawasho waxaa ugu filanaa markiinii ahaa in wax soo saarka kor loo qaado isla mar ahaantaanaad amar nagu fidisiiseen in wasaaradda beeraha ay naqala hawl gasho halkan oo ay bal qayb weyn ka qaadato iskuna tijaabisay iyadu bal isay wax soo saari lahayd annaguna annagoo danta dalka shaqeeyna halkan in badan baan joognay ciidamadu in badan bay ku laalinayeen way ku rafaadeen hawl badan bay ka qabteen waxay sharafa anigu inaan ahaa ninkii mashruucan wareejintiisa ugu horreeya qaaday kuwa halkan reeray isku haystaan baan ugu yimid anoo taliya qaybta ciidanka ah oo la isku laynayo oo xabadiba ka socoto xoog baan ku muquuniyey waxaana kula talay madaxweyne markii halkaa joogay Cigaal in sida qulaatay meeshaan nabad lagu heli karaa in dawladdu la wareegto horta sidaasaa lagu wareejiyey oo anigu maanta noolahay raggii wareejiyaan ka mid ahaa mudane madaxweyne dhulku wuu ballaadhan yahay waa dhul aad u ballaadhan waxaan jeclahay laga bilaabo hadda halka aan taaganahay ilaa inta kale aan calaamada aan tusi doono inaan ku wareejiyo si ku meel gaadha aanu rasmi ku wareejiyo maydan odhanne si ku meel gaadha inaan ugu wareejiyo wasaaradda beeraha insha allahu tacaala mudane madaxweyne iga gudooma runtii farxad bay noo tahay inaan maanta la wareegno anoo ku hadlaya afka wasaaradda beeraha wasiirkii wasaaradda ah tiimkii wasaaradduna rag badan igala socdaan inaan la wareegno asadkan banka wajahale oo asadkii Soomaaliland ah oo runtii noogu jira meelaha aanu doonayno inaan wax soo saar ka samayno miisaaniyadii qarankana noogu jiray wajahale iyo beer iyo xaaxi mudane madaxweyne ku-xigeen xaaxi iyo beer waqtiga imiga aan taaganahay dib bay nooga dhacday sababtuna waxa weeye roobka dusha ka imanaya kuma baxdo laakiin daad baa gala marka intii aan miisaaniyadda laansixin bay iyo bilahaas naga tageen marka bisha sideedaad haddii aan la yidhaahdo ayaan xaaxi iyo wajaha iyo beer haddii aan la yidhaahdo beerayna iminkana waan sii jiritaankeygii hawshadii lagu jiraa marka bisha sideedaad baan taana insha allah bilaabi doonaa laakiin maanta waxaa taagan waa halkan halkan waxaan ugu talagalnay mudane madaxweyne inaanu ka beerno
هاروكي وصدح نوعا يو يجلي يسنسن يدير انت سنوكو تلقاني وانت ودنك كسوكو هذا مدن مدحونك يجي ودنكو ياي ودن والبوح وحي سغا ودي سادر كيسين وحكا صباحو قارن كانوا كما ستير سنان كرو من السوكرو راشين دبدا كي مادا يخدر دبدا نوغتي مادا هل كان ميل مانتا مركا نحلكا مانتا مركا نلوريغنو هل كان واحد نمك عاونا قديشان حبنوضا وقبل يوي لسكوجرا وعقو يهندي دالكا وزارة بيراكا ترسان وهل كان مدحا مشروع نلتشوغو موليدو يمكن نلتشوغو مدحا مشروع وينك حاجة دميقة تاغنا ومدحا مشروع إستغا أيانا معمول دونا مشروع مزول كنقطنا وحدوني نوحي ورين نقود بدلو إن صدع عالم كوشاقينو مركاتين بهالكن دجنانية وأولي بعيدا كا أكتيسينا ندجنا دونا ونقدسينا قري ويدي ويجوغيان راشين كنا صوب بقى نصوص صارنا وحنا نقدر إن مدح ونكحجين إلا الله بعدين جرين هاوس أو خضار تان كصوص صارنا والسنة كوه هريعة لكن السنة ده ضم به ونكرين إن إيه مكوا حنا سكوت جابين الواحد ويكون هكتر وإلا عشان كنا صع عدد بنبيرنا إيه مكا شنيدا هرة شنيدا ضم بنا ونسي كرين إن استراتيجية ده عن وجهنا وزارة كبيرة أنا ليه قسمة هي وزارة ديدو هي هولورين وزارة ده وحن أقول تلاقينا إن نستنى كمان تاع كون يشان بقول بيرنو وجه على وشان كون يلح بقوله هكتر مدح وينك حيجين لكن كون يشان بقول بنستنى كون رئيس كتير جايبيننا هذه كون يشان تاع بقول نستنى كمان تاع روب كل هاي نسينا وحنا كسر جو يدونا وحسوما لأن العالم كمان عندها وجه حاجة صبح دونا والله أرك دونا وأيضاً كان عيد هالكامر كانوا تجاربني عيد لما ذا عالم كم يجرتو وأسد أدو قيمة بدن ويجي شركة بدن بنوي مدوي يروح ما صار صارينا لكن وحصل لأن مك عيدنا كم أدو ويجي أبين مركل الحجارة النقابتي وزارة بير أهم بندوي إننا وحصل صارنا أنكو عقون تيلة كرت تيلة وحيابي نسى اللي أنا وحصل صار هالكار واحد تاجن مك عقفية تاجن لبعضن عقف بتاجن لبعضن عقف طبعا عقف وزارة بير ولا داي طبعاً عقلنا ميزانية دي نوجي جيرانو يمكن معلومات صار صديقنا إن أنا كوسا درنا دورنا مدة دوري طبعاً إشي كوجي دونان وهاي قدي دونان شنيد هروي كون كاهكتر شنيد دمنا شن تبغال كلا نوجو ترى قالني وحنا بيرنا بريسي وحنا بيرنا أورن ما ينبريس وكان كورتنا حنا نضرب أنا لقى قاضي لكن وحنا بيرنا عرضنا وحيلة يجو ترى قالي وهارود يجيل يسسن يدقر بين مدح وينك حين بيرنا وحنا دورنا إن نسكو في الناس جارنو بالس يدور دوسلا ودن والبن وحودن كويه حصص صار كيس تلقيس وكل صباح شقلان تيس هربار كينو كعب حينا مركوان قدومي أنا كوزيردهان مدن ما دحوينو كحيجي وحنكون سود وين يا كلمة هذه مناسب كحياة ساد وتراض بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إلهي بام محلة وحنمات آذياتنا تقول فرح صرنا هاي وأنا كنت جونا بلغات كحسب كل مية هاين وحصص صار كالديري قليو سيقارن كاني أما أمد الرئيس ومالان أو نقطة أمد كتير سن وحي يدو لها هاي لصوب بحضو واسنة كي كوات رنتي وحو البوابي له هناك اللي عليس كي سيو علي عقبين سو يالنا يا إن شاء الله لكي سوحان كود لقود أن لقود ذالي دوان إن شاء الله إن هاو شاسي بلا وناسان نقطة وحانا رنتي آذي أدو ومانا غيو سياردة بيارا هيا هولو ديني دي رنتي أنا يعني كوسو مشغول هايين بديت أفرت بلاد معاون هايين، سيدي هوش أيوه فل هايين لبلان قاضي، وحنا كوبهرين دمان، مذاح قارك هالك جوكتا، أوصل ريا مارس مات جرنا ده هالك إنه جوجا ليش قعدت كوه يوم بديت دير، ليش هون مال أول بمال قارنا هيد، سيدا وش أجي يعني إنه حنا هيد، هدول ده قارني مو لقيت هو أومد لوسي دين لها، ما أنت dibaato ka dhici lahayd oo mad inta in ma tahay dibaatooyin naga soo gaar lahayd aad buu badan lahayd laakiin sama kugu wixii qaran laga dhigo qiimaha ilaahay iyo maartay iyo umada soo kala badbaaso wala garan karaya marka awalna hore dawladda hore meel qaran u baxday ma tahay laga saari jiray deena dawladdeena ma ay go'aamisay marka Soomaaliland ina sida qaranimadii lagu ilaaliyo oo dib loogu noqonin in xaafado iyo qabiilo kala qaad qaataan runtii madaxweynaha Allaah uu naxariistay dhintay iyo hawlahaani waqtiga jooga runtii ilaahay ka jisaa siyo waan fiican bay qaateen bahayd inta muddo dheer ka dambeysana waynu itaalku maynu lahayne in aan demar horeba laga faa'iideeyay oo ama adeynu inagu awoodu helno iyo hadeynu helno cid kale oo maalgashanayso inaga martay inaga caawiso deeb wax samaystay wax soo kale inaga shaqeysa imikana hadii mar aynu bilownay in horta inagu aan isku tijaabino
وارئد ونحسن مالقش يقولوا سنك واحد نار يعد وحكلا لك أنت إنه هذا هذا إنه هالنعد إن مالقري سو وحنا لا سو صارته يدو قلوا ده وين مالقش هو فري هاي ودلو دينو ما تبغى يحكم دينو ما تحكم زالنا وحلو حي ما أنت قارن كحسو كدنيا إن لديري قلنيو ومالقش كله فري هاي وسعر ده أنا ما أنت ده تجابي دي كواد بقول نقول هسه أردت إنه هو ميسنا أنك ولا شقين وحنا شقة واحد كوس عطوا ولا شقين تاعي إن أنا واحد لك الجديد جداً قارن هو واحد ودري هلا عركو ده لوجو وده شيءه إذا ما ده إم بيخدين شيء له كل بنت أود ده هو خدين إم خلينا توه قدر يا وحيل لقى عونه وين لقى لقى عويه إنت تجاهب ده إم كونه شو تبغى له أكثرنا إن هوا شهر راح يجونه وحيل كده سوكر هادو سوكر دي كرو ناو اللي سوكر ديو ثابن ده منتي واحد قامس كقصرنا ولين أنا ما تجاهب ده إنه كبحنا وإنه وحصو صارنا أو واحد كده دلوا وياه حروك يقل لي دقيقة صوب هذا أي بريت ولا نقطة لعكتا دبليو إف بي ما أنت دبليها كوب حسوا إن هكذا القارن كأي هكا كيف ستو ودك إن دبليو كل يو إن جع ويانا مرت دبليها كيانان إن هو حسوا بحيال كان لقيه شو ديار نويه هنا هيد رودي ما قوة هلا هيد دبليو إف بي خلاه أو أنت ده ألوك ينتا إن هدي وحسوا سعر كيانا إنه بلارينو إن العك دبليو جيني هل كان يكيب سو دبنا صايو ده كنا عند باتيس نايا عبارها ما مرت ضيرتها هدو دي بلاو قايبين دورو ادي ادب ماشي تن دماتين قامن سو قفسين اركو ماركو عرتيد دو ماركو عرتيدو ايه عجل كشبو انت فيها علسان عرف يا دب بدها جلا بيرها ما صلعنا وحكستون عرينا عدي على موي عرك لك كيناي فراها ما صرعنا أنت واحد قبى، بقول واحد نوجو شرير إنه نجري، أودت كأنه به هي أدونا السجان، هي أدي محي كأنه ما ويانا أنا أريك نجري، and مدحوينا جمرد الصومال الآن مصبيحي، يا مدحوينا كحيانك، أريك هاي سويت شديانة وحصوصار كأدي أدبان وهم بليانينا، ولي واحد نكدي رجليننا، وحصوصار كالروب كما وياني، نقول كواحد كتير بيو. بيها سيدي مشروع عسير لو سمين لها علل لغو رابي أو قار والبلا طبعه إن يكون دهالان أيام ولما يكون سيدي رجال لها أنت هسنا قصوا قبل قبينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفتي قبل الله لأن قيمها بدن الهرك عيام اللي حنا كحين كتير نريد السمال لان أي كم ديهين وزير كبيرها أي كم ديهين لبعض الشأن عيدا ما دع وزير كين وحبر الشدة إن أقسمي إيش إن وزير دبيرها ما لاحظت كله لصعوتها لما هكلا دوان لصعوتها سلكي شغلة لصعوتها إن مدحوني كوينكا إذا ما سحافظ ده إيوه مرتي شرف تكلبا أدي أد بندي سلامي يا وحنا نذكر سلامي يا سلام تسلم كان سلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرنا هانتي مدن مدحوني إن أنا جابل كجبيلهان فرحت جارب النوت هاي مر هدان ونهاي جابل كي لقفي لي إن هو وحصار كودنا كبقول كيبا سديتهن إنه هرمريه فرحت جاربي نوته ما أنت إن هل كان لقى بنائه مشروعي أديك يوم مدحوينه بلن قادين أها إنه حصل سارك لكريه وقشري سنة كورين لوجو شري ما أنت نوا تنوا ولا بد رجعي رونا هانتي أنا قبل كنوا سو جاردي وزير هو نويمت وأنا للشاعية ساعة هذه لو قضي بيرلي دين وحصل سارم
maantana waxaanu halkan u taaganahay in ciidamadii oo asadkii ay ahaayeen dowladnimo iyaguna laga manaafacadsado oo ay wax soo saarkii beeraha la kordhiyo sida aamadooda madaxweyne adiga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aa ballan qaadeen in wax soo saarka dalagga beeraha la kordhiyo ballantii ayaanu haddaanu nahay maamulka iyo degmada Gabiley annaguna aanu dadka ku dhiirigelinaynaa waana kugu soo dhaweynaynaa waana idinku garab taagannahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madan madaxweynaha ku xigeen waad aragtaa maanta innaga oo ka duulana siyaasaddii uu nagu hoggaaminayey madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee hay'ad wax soo saarka ciidamadu mar waxay ilaalinayaan nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Soomaaliland haddana waxa halkan ka aadindhahaaga ku aragtay wax soo saarkooda iyo tacabka ay ku jiraan ilaa halkii aynu ka soo leexanay mudane madaxweynaha ku xigeen waad arkaysay waa laga xaribsay xagga beeraha dhuux laga xaribsare waa rogaal marka waad arkaysay meelahan halkan agteenna waxaa laga beeray khudaar aad u kala fara badan oo kala duwan oo ilaa baradho ku jirto oo noocyo badan leh ayaa la beeray haddii la haydhaana in qaranku waa mid hadduu ciidayey hadduu wasaaradiyey hadduu mid kaleeyey dhammaanteedna halka ujeedaynu leenahay siyaasadda qaranku ee madaxweynuhu nagu hoggaaminaya waxay ahayd in wax soo saarka la badiyo markii aynu aragnay abaarooyin badan oo istaabajoog aynu soo maray haddii aan la yidhaana waxaan mar dhow mudane madaxweyne halka ka bilaabmaso ilaa halka ku dhammaanayso ayaan idinku soo wareejin doonaa ee wasaaradda beeraha waxaynu dhammaanteen u heegan u nahayn waxa weeye siyaasadda wax soo saarka in wax soo saaro oo aynu waxayna beerano asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii saa ay madaxdu sheegtay maanta waxaynu bilaabaynaa waxaynu joognaa waa mashruucii wajaale mudane madaxweyne halkan aynu maanta taagannahay waxa kow ka ah wax soo saarkii dalka ee u ballan qaaday xukuumadda uu gowreenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi aad madaxweyne ku xigeen ka tahay adiguna golay wasiiradina wasiirkii beeraha iyo wasiirka waxbarashada aynu ku wada soconno sida siyaasadda xukuumadda maanta waxaynu tallaabada aynu qaadanay waxa weeye wax soo saarkii in la kordhiyo sidaa darteed annagoo siyaasadda ka duulayna ka wasaarad ahaan waxaanu hore u soo qaadnay tallaabadii wax soo saarka oo aanu ka bilownay markii hore 72,000 oo saacadood oo aanu u qaybinay deegaamada gobollada dalka oo dhan oo ay saacadaasi ahaayeen saacadii aanu kala wareegnay guddida ka soo kabashada abaaraha oo sanadkii hore baaqday oo weliba ahaa dadka danyarta ah ee aan qoodan karin saacadaha iyo loogu talagalay saacadaha saacadahaasi muddo iminka 12 cishaabay socdaan oo ay cagafyadu ku jiraan dalka gobol walba iyo degmo walbana way ka socdaan saacadahaasi marka saacadahaas waa saacadihii aan ugu talagalnay dadweynaha danyarta ee Soomaaliland in loo qodo 3 saaca maantana waxaynu biraabaynaa waa mashruucii miisaaniyadda dalka noogu jiray waana markii ugu horreysay ee Soomaaliland dhowr 20 sano dalka jirtay miisaaniyadda loogu daro wax soo saar marka 3 mashruuc ee noogu jira ee wajaale iyo xaxiye beer kaa wajaale inu maanta taaganahay shinniduna waa waqtigeegii maanta taasan maanta cagafyadiina u taagan yihiin 20 cagaf oo aan hadhow sii mari doonaa oo aan maanta bilaabaynaa ayna ku jiri doonaan muddo bil ku dhow cagafyadu intii aanu qodi karno dhulkan iminka jananadu nagu wareejinayna waa 2 qaybood qaybi waa qayb qodaal oo horey wixii dhulkii loo qodi jiraya qaybina waa qayb qarda ahoo iminkaanu la bilaabi doono oo waqti qaadan doonta oo in la jiro oo la hagaajiyo u baahan marka wixii iminka qodmi karaya waa 1,000 hektar baan ugu talagalnay 1,500 ugu talagalnay shinnida hore waxaanu ka dhigaynaa 1,000 hektar baan ugu talagalaynaa shinnida dambana 500 baan ugu talagalnay marka 1,500 hektar baanu ka wasaarad beer ahaan banka wajaale sanadkan maanta istaraatiijiyadda aanu qaadanay aniga agaasimaha iyo agaasimaha xeedada iyo isguduwaasha gobollada oo isguduwihii gobolku nala socdo Gabiley uu nala socdoba halkaas aan istaraatiijiyadaas aanu qaadanay 1,500 se waxa ugu soo baxnay hadii Ilaahayna caawiyo raashin baa ka soo go'i doona insha Allah hadii xagga rabxadda Ilaahay aadan helno inagu filan kara inaynu abaarahan iyo dhibaatooyinka emergency ee leeyahay hay'adaha aynu waxbari jirnay aynu wax badan kaga bixi doono oo aynu isku tashan doono hadii Ilaahay yiraahdo marka labada dhinacba wasaaraddu maanta way u shaqeynaysaa dhinacna beeralayda aanu ka caawinaynaa oo weliba ay qodo ahay tahay 2 qaybood beeruhu beero biyood la yiraahdo oo khudaartu ka soo go'do
iyo beer roobaad oo roobka ay nooga imanaya samada Ilaahay noo keenayo aynu ku beerno iyo biyo dhulka ku aan ku beereen labadaba aanu saddex wadayna marka labaduba dhirigelin badan bay heleen socodka badnaa wasaaradda beeruhu ay socotay bisha iyo xoogaaga saddexda bilood ee aan afarta bilood xilka hayay socodkii waxaanu ka faa'iidnay in dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland meel kasoo joogo goboladu saa kala badnaadaan dhinaca beeraha ee dadka ay wax soo saar madaxweyne ku xigeen u jihaysteen siyaasadda xukuumaddana aysa ahayd ballanqaadkeennina usada ahaa marka inagu waxaa soo dhan ka duuleyna waxaanu maanta u diyaarnahay inaynu wax soo saarka kordhino saan horeyna u sheegayna mashruucan tiim baa u magacaama tiimkaasana shaqada wadi doona waana la maamuli doonaa runtii maanta aada iyo aad baan aan u farxay markii aanu soo kormeeree aanu aragnay dhul beereedka gobolkan maxaa deegaankan Wajale oo aanan awal waan dhex mari jiray uuna laamigu maan qaadi jiray aanan moodaynin inuu intaa baaxad la eg yahay iyo in khayraadka intaa la eg ay meesha yaallina wax laga beeri karo waxaan gaar ahaan anigu aan nala socday oo aanu halkan soo tusaynay hay-ado iyo shirkado danaynaya inay maalgelin cunto soo saar ka sameeyaan deegaankan iyo deegaano kale oo reer Soomaaliland ba ah inkan dhinacayga taagan oo Cabdiraxmaan Xuseen la yidhaahaa hay-aduu ka socdaa shirkaduu ka socdaa maalgelin buu socdaa sahan buu ahaa inuu arko bal dhul wax laga soo saari karo oo maalgelin lagu samayn karo wax laga beeri karo inuu arko taasuna ahmiyad weyn bay leedahay aad uu indhihiisu ku arkay deeannana waanu aragnay waa dhul runtii baaxad leh wax laga beeri karo waxaana qabaa inuu maalgelin badan iyo maalgashi badan u soo jiidi doono arrintaa iyo deegaano kaleba sida kuwa kale la sheegaya xaaxi iyo beer iyo in maalgashi lagu sameeyo wax laga beero cunto laga beero gaar ahaan hawshaasu sahaminayay isna indhihiisu ku arkaa dhulka kalena waynu geyn doonaa tanna inta ka dhiman waynu tusaynaa runtii wax aad iyo aada loogu farxo weeye maanta waxaana ku bogaadinayaa dhammaan dowladda Soomaaliland iyo deegaanka iyo dadkaba sida hawsha tan loogu diyaar garoobay la rabay wax looga qabto bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilah ilaahay baa mahadle ujeedadaanu nimanda waa inagii horaan u sheegnay iminkana wasiiradu way ku cesheen waa inaan maanta wax soo saarkii aan daah furno la ballan qaaday sidaa la sheegayna laba tallaabo ayaan wax soo saarka maanta loo qaaday laba tallaabo aan u qaadnay waxa weeyaan mid waxay ahayd lacagtii berigii loo urshay soo kabashada guddiyadii taakulaynta abaaruhu ay maamulayeen in laga caawiyo dheeray danyarta in qodan maartay aan qodan karayn ama dhaqaale u haysanay ku qotaan waxaa la isla gartay 9,000 oo qoys oo masada saacad loo qodo oo 7,000 saacad noqonaysa taasi waa hal tallaabo oo iyada wax soo saar dhinacyada loo qaaday dhammaan gobollada loo qaybsho maanta ay hawshoodi socoto saa wasiirku sheegay tan labaadna waa tii dowladdu maatay ay xukuumaddu ku dartay barjadkii sanadkan bal inay tijaabadii hore ay koowaad samayno waa inaan inagu ka xukuumad ahaan dee mar walbayna gacantu dadka hoos dhigana maahine inaan bal inagu dadka aynu hormood ka noqonay wixii taalkeenu aan qabsan karnayn dadka tusno ayay ka kowtaanka maanta inaan daafurayno Wajale maka mashruuci weynaa Wajale runtii ciidamadu ay nagu sugay aynu soo gaadhsiiyeen muddada nus qarniga rubuc qarniga gacanta ku soo hayeen dhanna ay wax soo saar ku faa'iideen dhanna ay ummad dalka iyo dadka u ilaalinayeen maanta waxaynu u joognaa inaan qaybti u horreysay halkan laga daafuro sida wasiirku sheegayna aan marka horena waniga sheegay halkan waan ku daray inaan kanig laakiin garab jooga waa nin reer Soomaalilandna oo runtii aqoonyahana wuxuu wadaa inuu inagala qayb qaatay isna inuu maalgelinta qaybo ka mid asna maatay dalka meelo badan ka maatay si wax lagu soo cunto soo saarka ah marka inuu cid kasta oo waxaynu la soo saaray wixii aynu ku baaqnay cid kasta oo inala dhinac inala qabanaysa waxaynu la soo saaray waynu soo dhaweynaa oo mar walba kama maarano hadiyadu waa gacmaha isdhaafaya waxaa lagu kala horumaraa maalgashigu waa loo tartamaa adduunyada waa sida maaragtay qofku waxa meherada ama boxerada u ibina kale oo
dal walba waxa uu khayraad haysto wuxuu tartamay oo bandhigaa duuyada wuxuu dhahdaa maalgashada soo taaxa looga faa'iideysanaya waa laba faa'iido qofkii maalgashaday inuu wax ka helo qaraakii lahaa inuu wax ka helo labadaba marka aan soo dhaweynaa maalgashada haday tahay wax soo saarka beeraha haday tahay wax soo saarka luumaysiga haday tahay maartay xoolaha maanta qaabkii hore u noolay qaab ka duwan loo baahan yahay in loo dhaqo oo waxaanu daba soconaynay iyo waqti maartay waa iska dhammaadeen dhib badanna way maartay waa lagu qabaa iminka in qaabkii qaab loo bedelo baacmushteri oo dadka xoolaha la dejiyo oo biyo loo sameeyo oo caws loo beero oo sidii hore si ka duwan maartay adduyadu nooshaa aanu noolaano oo aqoonteedii iyo dhaqaalaheediba waxay inaga inaga awooddeena ka baxsan inaanu helno oo laynagu soo kordhiyo diyaar baynu nahay marka aad iyo aad baad umahadsantihiin barnaamijkeenii gaarka ahaana intaasi ayaanu kusoo gabagabayneynaa tan iyo kulankana dambe waa kamaradii mustafa maxamed nuur dheereeye habeentii maxamed caqli hadi iyo daawud xuseen xiiray oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo beeraha ma salacnaa